bqabt sadexaad wararkii wacaalaha dhinaca duasiyada dunida idl waa bidloanku bilaabagu hsa madaxwenaha dalka turkiga rajab dayib erdogan ayaa kasoo degay magaalada caasimada u ah ee wadanka jarmalka parle halkaas oo uu kusoo biiray dadka daawodoona ciyaarta dalalka netherlan iyo trkya

dalkiisa turkiga ayuu tusaale usoo qaatay ouu sheegay inuu dulqaadkuku yaraaday kadib mark uuku tilmaamay ina taayinebiaojiturigugabi ahaaba waa cilcunsa islamarkaana waau arkaa arintan biniaadanimaxu waxaana u arkaa in gebi ahaanba wadamada gobolkagaan cala ee talaaba qaada wuxuu ku dhiirgeliyaydunadacaina isu yimaadanyagoo liyayi cidda ooji karaweerarkan isagoo sheegay inuusan dooneynin inuu cid nabaad

si kastaba ha noqotee hadalkan ayaa ahaa kii ugu <laughs> adkaa ee kasoo yeeray madaxweynaha dalka turkiga uu markii ugu hareysay sheegay in dulqaadku uu ka idlaaday

erdogan ayaheg inuu qarka usaaranyaa inbooqasho rasmiah oo ugu yeero magaalada ankara ee xarunta dalkiisa bashaar al asad kadib marki basaraad laga aadkaa diiday oo taageero liaadle ka helay wadamada rusia iyo wadna uran madaxweyne erdoaarguaeaocilaaqadka suuriya yohgajiyoturigaeegoosii ururkaiysia wyn tgerdaturkgcdoonacdarra buriyaan madaxweyne asad haatan waaa la sheegay in asad iyo erdoqan ay isku soo dhawaadeen waxaa laga yaaba inaan u diro maalmaha soo socota ad ayii gami ahaamba daqiiad kasta oo hadeera ooaontdaidiiyraha sidoo kaledirowugu yaaa maramartiaad rasmi ah oo ballanqaado ay ka dhashaan dhawaanihii ugu dambeeyey ayaa dowlada dalkaasi russia waay doonysa in labada dhinac aad laisugu soo dhaweeyo ruushka <latitudeuralism> ayaa ku adkeysanayay muhiimada <transladas> ay leedahay in labadan dal ay isku yimaadaan islamarkaana ay ka heshiyaan arimaa qaarkood <smoked> dowlada <downhill> sia waxaay dhowr jeer kula talisa turkiga inu iska yareeyo xasrada suuriyalaleeyaay suuriya waxay ku xia madaene erdodhorjee inuuxismeyo waay ugu yeeen markaasmadaxbaaa dalnimadaiyo qaranimaa wadameed dmagaaladan oo yaaanwmarrka qaarkoodlaad waa magaalo ku taa dalka nigeriabalsewaacnk

dadka markaasi bili aadanka ah ee dhan ka dhex muuqda marar badan lamaano kunool magaalada hadaba canu ee loo yaqaana caasimada furiinka ee dalka nigeria ayaa lagu ammaanay guurkooda dheer kadib markii ay dhowaan u dabaaldegeen sanad guuradii kontonaad ee guurkooda taasoo dhif iyo naadir ay u arkeen dadka jooga maxamuud kabiir yuusuf iyo rabiyatu dhahir ayaa b b cda uga waramay sirta farxadooda iyo sababta guurka badan ee uu u fashilmo magaalada waqooyiga ku taala dalkaasi nigeria ee canu muuqaal ay arrintan ku sharaxeen ayaa filcelin badan ka dhaliyey baraha bulshada maxamuud yuusuf oo toddobaatan iyo lix sano jir ayaa arintan ku macneeyey xaaskiisa oo leh sifooyin deeqsinimo iyo naxariis isagoo b b cda u sheegay iyadu waa qof nafta u hortay wax badanna ka qayb qaadatay guusha guurkeenna ayuu yidhi wuxuu ku tilmaamay inay iyadu tahay qofka reerku ku dhisan yahay ama naf hornimada subisay soo hadaaiga لبدا لما هنحن وحكم مقدفر حال آدي آد قوي أيضا وقبدا أي برتمع وش جدك قطع الله سجود أيا وعلى أركي آه إن آد أفرح صنطحي وحوشي غي مركي ويراها وحول مركي ويراها ناي أفكي سكسو بحي يوسف حاسكي ستاير وحكم مقدفر حال آد قوي مركي أماني أيضا لشكي إن وحيا لها دمرك وش عليها تحي أمانت حتى تاير ودأ دا اللي حدا مذيذة أيضا ogway ka yartaa iadhowr yo toban sanadood iyado qudheedu waxay ninkeeda ku ammaantay dulqaad iyo adkaysi marka dhibaatooyinku soo wajahaan dhammaan qoyska qoyska maxamuud iyo marwo rabayatu waxay leeyihiin saddex iyo toban ilmood oo ilaahay ku manaystay intii uu waraysigu socday labada lamaane ayaa dhoosha ka qosleyey iyagoo sheegaya inay isjecel yihiin oo is-ixtiraamaan sidoo kalea midbo midka kale uu ku indha qabowsado عتبات كجاركة اتعال كوطة أي إن عروته هذا صدق كلي فرحة آب وين حسن محمود وصدني سجل تير وحاله فريش أنت يا وحاله ياب كوة قويس كن شكت إني لا هاي لما أنا أي رالي أنا جالس صدني سجل تير أي تري أنا جالس تاني dhammaan guurkaygii waxaa keliya afar sano la qaatay hal nin kaasaana iigu badnaa waxaa wax la yaab leh igu noqday markaan arkay baraha bulshada iyagoo u dabaaldegaya guushan weyn waxaan dareemaa murugo markaaan maqlo dadka ugu yeedhaya kanu caasimadda frinka ee nigeria waxaan rajeenayaa inay wax isbedeli doonaan ayay tiri xasna oo sheegtay in gebi ahaamba afartan nin ee jiray ee guursaday ay kaga tageen raadad aada iyo aad u xun dabcan iyaduna ay dareemaso i raadad aada u xun ay kaga tagen dhammaan nimankaygii waxay ahaayeen kuwo naxariis badan oo idar yeeri jiray haddana muddada ballanka laakiin way isbedeleen arooska kadib waxaana markii hore aanu ekaa ayay tiri naag ku qaracsan marka aan ku halilayay guurkooda lakiin hadda guurka faraha badan waan ka shallaaya magaalada kano waxaa loogu yeeraa amagaca kadib markii uu heerka furitaanku gaaray meel gebi ahaanba laga yaabay sagaashamiyada ayay magaaladu qaadatay sumada ah magaalada furninka boqolaal guur ayaa bishiiba burbura gobolka ugu dadka badan nigeria kaaso caasimada aytaaanu oo xarunta ganacsigawqooyigadalk sanadkii cilmibarisaysameya bbc oo kaashanyadowlada hooseiga ka qaaday in boqokbaoo yo aba guurkagobokanu yinta udhaaysa sadex ilaa li bilood taasoo mucjiso la yaabla noqotay halka inta soo haa i furitaan noqota cilmi baarista <laughs> ayaa sidoo kale daaha ka qaaday in dadka qaar da-doodu u dhaxaysa labaatan ilaa shan iya labaatan ay guursadeen ugu yaraan saddex jeer baaxadda go-odoominta ayaa ah mid walaac leh gaar ahaan waxa loo yaqaano xisba oo ah hay-ad islaami ah oo ay maal geliso dowladda kaanu una qaabilsan arrimaha akhlaaqiyaadka iyo fulinta shareecada islaamka ee gobolka hay-adda ayaa waxaa ku jira unugyo booliisa oo fuliyo waxyaabaha ay kamid yihiin kala soocista jinsiga ee goobaha caamkaa iyo mamnuucyada khamriga dadka muslimiinta kuwaasoo ah dadka ugu badan waxayna sidoo kale bixisaa adeega latalinta ee loogu tala galay in lagu caawiyo lamaanaha dhibaataysan safar dheer oo dumar ah ayaa inta badan la arkaa iyagoo safaf ugu jira banaanka xafiisyada iyagoo ka cabanaya raggoodii hore aysan ka caawineynin masruufda caruurtooda oo dayacan taasoo dadka qaarkoodnaay ku timaamencaloolxumo weyn dadka kunool magaalada anu ayaa u badan kuwa ku guursada ada horwkami aminu durawa oo ka shaqeysay hay-ada xisba waxay sheegtay in si wax looga qabto rinka faraa badan ay tahay in lamaanayaaha la siiyo fursad labaad iyo in si wanaagsan loogu diyaariyo nolosha guurka kahor hay-adu waxay qabanqaabisaa guurwadareed loo yaqaano orin zarawara inta badanna dadka isguursada ayaa isfura hadana waxaa kaloo ay siisaa talooyin la yaab leh oo ku saabsan waxyaalaha ay dadka ay u baahanyn dhibaatooyinka waanu ka war hayna waana sababta aanu u samaynay gudi dabalgal ku sameeya lamaano kasta marka isguursada si aanu u helin natiijo lamid a tii hore ayay tiri aakin adise ado oo a agaasimaha anji ooyada haweenka iyo dhalaanka ayaasheegtay in tirada friinka ay sii kordhayso wati xaadirkan waxaa xafiisyadeena kala duwan ka helnaa ilaa sodon codsi oo guur ah maalintii wau timaatay in daqaalaa nigeria xumaaday a taysababta ugu weyn xiliga laysku furayo maadaama lamaanayaasa ay usoo baxaan nolol maalmeedkooda marmarka qaarna ay guriga yimaadaan wax la-aan taasoo keenta muran kadhasha qoyska dhediisa abdlai sa oo loo yaqaano garanwa oo ka mid a culummada islaamka ayaa difaacay arintan isagoo b b c da u sheegay in islaamku waa naxariis badan yahay oo guurka iyo furiinka ayaa ka dhigay mid adag si ay dadka u dareemaan xanimaad marka ay xaaladu wanaagsan tahay waagoi hore maanan arkin furiin badan maadaama waalidiinteena ays qabeen muddo tobanaan sanaah dhowaanahan dadku waxay bilaabeen inay nidaamkan ku xadgudbaan si gaara laakiin naxor ahaan si ka duwan diimaha qaarkood oo u arka guurku inuu yahay xukun dil ah iyadoo aan loo eegin

فرتان كوسو بدنيا لما تظن هدرت نيجيريا هدرت ليا بيهي هير كنتون صنوات سقبي معناه دو ان اي كل كوكو فرحطة قويسك سيدو كلا نعرف تيضا تارك تربيلك وراك وعلا دين عدل واسد ايه حتنا الصومالي حسن شك محمود من الصوماليا ايا لقو اي يسي اياد او لكن اساقي ايا روحو xasansheh maxamuud waxaa gebi ahaanba ay ku eedeysan yahay islamarkaana ku xukuman yahay tan iyo madaxoleedkiisii hore in markasta u talada wadanka la wareego ay soo bataan dagaalbeeleedada iyo abiilabiil ku duuray dhul laysu qabsanayo iyo xataa baraha bulshada oo xiliyadii ka kala duwanaa inta badan u ekaa meelo ay hareeyeen hadalada halaasiga wadaniyada yo sidoo kalesoomaalinimada calanka iyo sioo almidnimada ay isku bedelaan kuwo qabiilabiil lasugu haysto islamarkaana ay dibatu badataylgu شاب ايها

أن قابك عرف دولة ويا قانون نمدا حسش أيوة قيب كرو قادس تقبيل كي وين عرف دولة وكم إن جب أهم عنف قل فافيو لكن سمدا حنا حسش محمد ويا دولة عرف قا قبيلك تبارك وراك وعلى بني عدل أفراد عدل كعالم كتبه